waa maalin weyn oo taariikhi ah oo nolosheyda aad iyo aad meel muhiima uga ah. Waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogtana inay muhiim u noqon doonto. Maantay waxaan dhammaystirtay dukumeentigii loo baahnaa si loogu tartamo madaxweynenimada Soomaaliya. Waxaa xigi doona tartanka 15-ka. Go'aankaygu waxa uu yahay isdabayaal taariikheed ee dowlad Soomaaliyeedo fashilan inaan soo afjaro oo dowlad Soomaaliyeedu guulaysato ay dhalato maalinka bisha 15-ka tahay oo aniga aan hoggaaminayo. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaali oo nool oo neefsanayo kaalin uu ku yeelan karaa guushaas. Xildhibaan haddii uu yahay, haddii uu senator yahay, haddii uu hooyo yahay, haddii uu arday yahay, haddii uu professor yahay jaamacad wax ka dhigo, haddii qof xoolo dhaqata uu yahay, intaas codil waa mid codeeyo iyo mid la soo hadla, midka codeynayo oo hago oo hagaajiyo. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay midka golaha labada aqal ka tirsan maahayna, midka kalena taageeradiisan u baahannahay, si loo tagaan u baahannahay, si loo wadaan u baahannahay, si looga baxa dowladda fashilan inaan iska kaashanno aan u baahanahay. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay baahida aan idiin qabo maantay hadda ka hor ma aanay jirin, si aan maanta idinku baahanahay, waayo isbeddel baan rabaa. Dadka Soomaalidana waxaa la soo gaaray xilligii ay soo afmeeri lahaayeen cayda adduunka ka haysato ee ah inay Soomaaliya tahay dowlad fashilan. Dowladda fashilan baan ka gudmaynaa 22 sano nala socotaa. Amnigay ka fashilan tahay, dhaqaalay ka fashilan tahay, isla socodkay ka fashilan tahay, dastuurkay ka fashilan tahay, intaba inaan saxnaan rabnaa. Waa mahadsantihiin, garabkiina rabaa Soomaaliya, waa mahadsantihiin.